wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera waxay sheegayaan in qaar kamida shaqaalaha waaxda farsamada ee degada Berbera ay mudaharaad xoogan ka dhigeen goobtaasi kadib markii baa la yiri ay shirkada gacanta ku haysa degadaasi ay shaqaalahani ku wargelisay in mushaaraadkooda iyo waliba lacag dheeraad ah oo ay qaadanayeen ay qayb kamida ka jarayso shaqaalahani oo arrimahaasi ka cabanaya waxa hadaladoodi kamid ahaa قيب كم يدنا وحلا يركاش والبات زين وحق من نقوم عليه زين أصواتي يا رجل إنت عارسي شفتو أيا إنما لا لا يرساك قاعدين كودي وانو يدين كم مرة لي سمع علي والعيال كذا سنة حقنا الوحكة كذا سنة حقنا الوحكة كذا سنة وين هاي وحنا يدين ما كم ياش قصديتي دولتي كذا يسوي ياش الله كان لو ما يمانين ولا ما يحلين مارياياكي ولي حاسكو كتيرا وحاوية دقال بانو كتاقني دقال ومتا وحان وشيغينا إن حق درو حق درو لقولا وريغي دكدي مدارغدي إن وحانو يالي إن ماها وانا نو كتاق الله مينا وانا نو كحاشق هذا نينا نينا dhanka kale arrintani waxaa si weyn u cambaareeyay Cali Axmed Kooshin oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani una qaabilsan gobolka Saaxil waxaan u sheegay inaan arrintani la aqbali karin isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi waxaa dhacday shaqaalihii degada Berbera oo 800 iyo samtiga ahaa 400 iyo 400 meelaha waxaa loo saaray dabada ilaan waxba loo hayno inay shaqo tagi doonin xaqna aanay ku lahayn xuquuqna aanay ku lahayn saakara waxa la kulantay in la ilaa sidaan doonayno hadday idaan yeelaynin hindi iyo masaari baan ku heysanaa dekadan waana laga iibiyaa ka dareera waxaasi waa qorshe xumaanta xukuumadda aan la mahadin maanta talada kadib guddoomiyaha gobolkaasi Jaamac Yuusuf Axmed oo warbaahinta isna kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay mudaharaadka dekadaasi ka dhacay iyo weliba sida uu u arko qayb ka mid ah dekada shaqaalaha dekada iyo qoladii BPO ayaa luqad ahaan isku fahmi weyday laakiin sayma insha Allah on soo gabagabeeyay xuduudaha soo saareen arrintiina waan ka war hadalnay wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha maxamed muuse diiriye oo isna dhinaciisa telefishanka star wax ka weydiiyey mudaharaadkaasi iyo waliba inta uu koog yahay waxa uu yiri waxweyno wax mudaharaad oo la sheegi karaa kama jiraan inama uu yar shaqo joojin sameeyay baa jira hawshiina waa lagu jiraa kulley cuddi ka dambeysayna wax lumaanaya in dadka qaar lahayo hawsha oo gacanta lagu hayo laba saddex qof ما هاي مظاهرات لشيء كره لكن واش خاص شغل جوجين سمي سوي محمد مصدرية إن سمال لان تبطن مرك حالة ملك الدعان إدينا عمان كل حجر السؤال هاني بك تود بيسوا كلا تينو بربرة تدكي قاربنا حالة حق السعودة يصدق كلا إدكت إلى قارب جديد waxaan leeyahay xukuumadu inta badan lama hadasho dadkii ee marka ama isku dhacimaad ama arrimo imaad ayay hadasha maxaa idii ka diidan inaad markii hore dadka la hadashaan oo aad qancisaan oo sidaad wax u wadaan u sheegtaan oo hadii wanaag u xiyay u sheegtaan maxaa taa idii ka hortaagin ilaa waan u sheegnay haragay dadkeena meel xun ka ursanaya wasiiradii hawsha gacanta ku hayay way hadleen in badan baa hadleen dooda laga qabtay lama yareysan oo dawladdu ma yareysan hawsha iyada miisaanka ay leedahay lixaadka ay leedahay waxtarka dalka u leedahay way ka hadleen laakiin nin wax kale u muuqdaan baa ayaan tahay u muuqan oo dhagaha ka furaysanaya waxaan leeyahay farmaajo iyo arrinta halka iska taagay waad ogtihi ninka taasoo kale ku dhawaaqee diida in dalkan horumar loo sameeyo oo maalgelin loo sameeyo
وان لا صفا ايانا نو اقوسنا دغمويكا مغالدا هرغيسا قاركود حبيكي وها كوسو بدنيه دليرو دينا اماكا خطر كو وزير دولها يا ويديه بلارتاسي وها اي وحو قبان وايين بلنتو وها ندير لها دلكا واو دايرتيين كوي دلكن لو ديسياتيين مخوها كل انرجي بايد كو جيره وحنا انرجيغا يو خساره انو كين انرجيغا ان كو جيره يو خساره انو كين سكداي عياره عياره صاحبتي نو وال ديري جيرانا غبا لكن تتوريال لسولا سو بخو دل لسمدل جيريادو لا اسكرنايو مركا ياناي ميل ولب ايدن لا جلين وها انرجيغا ان كو جيره يانو ايدن لا جلين hadii kala talaab aan idin ka qaaday waxaan uga digay oo leeyahay cidii lagu arko qaswada ah doonaya inuu nabadgelyada dadka muwaadiniinta ay u khalkhal galiyo nooc doonaba ahada ku yar ahada ku weyn ahade adeer gacan bira lagu qabanayo ha dalkana uma baahna waxaan hadan qaabo waa dal soo koraya waa dal imka ay nu doonayno inaanu maalgelintii shisheeyay timaado oo inuu dalka maalgelino inuu u sameeyo dadka shaqo dadka isku dayay inay muxuu ka faa'iideystaan taa oo dhaawac u geystay siilahaan ama dhibaato u geystay siilahaan yaa waxaan u leenahay gacan biraan ku qabanayna ha faraha kala laabanmayn cid aan la cid isku dayaysay inay nabadgelyada dalka ha sawir kala ka bixiso talaabo ku qaadin hadii la yiraahdo tri koosar maxamuud telefishanka caalamiga star hargeysa